Halo wareegsan xarunta tooska ah nolosha socotay meel kasto joogtan waxaad ku soo dhawaatan warbixinada dunida iyo xogta diblomaasiyadda ee degal kasta xogtani waxaan ku daarogi doonaa Ruushka oo gantaal nuclear ku dhuftay xadka Mareykanka jawaabti ugu horeysay ee dowladda Mareykanka uu ka wado Ruushku oo uga jawaabayo tandaasiga ee Mareykanka ee xadka Ruushka ee Ukraine iyo macluumaad kale ee nidi daarogi doonaa. ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa meel ku dhow xeebaha Mareykanka ku soo bandhigay ciyaar dagaal oo aad ballaadhan oo ay ku lug leeyihiin maraakiibta nukliyeerka inta lagu guda jiray dibdhaca dagaalka Ukraine. Waxaa la soo waray gantaalo lagu garaacay dhowrtusyo military Ruushka meel ku dhow gobolka Alaska ee Mareykanka. Ku dhowaad 30 markab oo kuwa dagaalka ah oo Ruushka ayaa ka qayb qaatay dhowrtuskani ee badda Barenti. Wasaaradda kaashadiga Ruushka ayaa sheegtay in maraakiibta dagaalka Ruushka ee ku hubaysan quwadda nukliyeerka ah ay jimcihii maanta ahayd ay gantaalo ku garaaceen jasiiradda ee Arctic. Dhowrtuskani oo lagu magacdaray umka 2022-ka ayaa ka dhacay badda Chichi oo ah meel bariga ka xigta badweynta Arctic oo kala qaybisa Ruushka iyo gobolka Alaska ee Mareykanka. Ruushku waxa dhulkiisa ugu weyn ee Arctic u arkaa tiro istaraatiiji ah oo muhiim ah, wuxuuna ka dhisay awooddiisa ciidan gobolka sannado badani, iyadoo qalaldhan ay ka soo saareen reer galbeedku. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa jimcihii sheegtay in 2 ka mid ah maraakiibteeda nukliyeerka ku shaqeeya ee Omsky iyo Novosibirsk ay rideen gantaalada lidka maraakiibta badda Chukchi, iyagoo ku garaacay bartilmaameedyo masaafo dhan 400 oo kilomitir. Waxay ku daabacday muuqaalka baraha bulshada wasaaradda difaaca ee Ruushka, muuqaalada oo muujinaya gantaalada Garanti iyo Oneg, iyadoo Ruushka uu ku tuuray jidka waqooyiga badda marin istaraatiiji ah oo loogu talagalay in maraakiibta ay isku xidho Yurub iyo Pacifica. Moscow waxay sii waday barnaamijkeeda dhowrtuska military ee heerka sare ah, xitaa iyadoo inta badan ciidamadeeda dhulka ay ku hawlan yihiin dagaalka Ukraine. Horaantii bishani waxay qabatay ciyaar dagaal bariga fog ee Ruushka, iyadoo qiyaastii 50,000 oo askari ay ka qayb qaateen. Dhowrtuskani ee Ruushka ayaa yimi markii uu bilowday weerar hubaal celina oo Ukraine ay ku qaaday ciidamada Ruushka, oo ku qasbay Ruushka in ay isaga tagaan dhul ballaadhani oo hore ay ugala wareegeen Ruushka, sida bariga Kharkiv ee Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in dhowrtuska military ee Ruushka ee Arctic ee toddobaadkan uu ahaa mid tijaabo ah oo lagu tijaabinayo kartida diyaar garowga Ruushka ee uu leeyahay in dariiqyo military uu ka difaaco Arctic ee Ruushka. Marka laga soo tago gantaalada laga soo riday markabka quusa ee awoodda nukliyeerka ku shaqeeya ee Ruushka, nidaamka gantaalada xeebaha ee Ruushka ee sidoo kale waxaa lagu riday bartilmaameedyo badda 300 kilomitir meel u jirta jasiiradda Chukchi ee dhulka bariga ee Ruushka. Militariga Ruushka ee gobolka Arctic ayaa jahwareer ka keenay caasimada reer galbeedka iyo wadamada gobolka, cabsida ayaa dhawaan soo baxday in Ruushku si weyn uu kordhiyey joogitaankiisa military, iyadoo loo eegayo isku dayada inuu doonayo inuu xakameeyo wadiqooyinka ganacsiga iyo kheyraadka dabiiciga ah ee halkaa ka jira. Xogayaaga shambuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay bishii hore in Ruushka dhismihiisa uu ka sameeyey Arctic ay soo bandhigtay caqabad istaraatiiji ah oo ku wajahan isbahaysiga NATO. Muhiimadda waxay sii kordhinaysaa dhibaatada NATO iyo Canada, sababtoo ah waxaan aragnaa dhismaha ciidan ee Ruushka, ayuu yidhi Stoltenberg isagoo garab taagnaa ra-iisul wasaaraha Canada. Arctic waxay si aad ah ugu dhowdahay gobolka Mareykanka ee Alaska. Ruushka ayaa dib u furay boqolaal goobood oo military xilligii Soviet oo ku yaala Arctic, isagoo gobolka u adeegsanaya
tijaabooyinka hababka cusub ee hubka ayuri Stormberg waxay sidoo kale u ka digay in Ruushka iyo Shiinuhu ay sameynayaan iskaashi istaraatiiji ah Arctic oo caqabad ku ah qiyamka iyo danaha NATO si la mid ah Australia ayaa ka digtay Shiinaha ka qaybgalka dhul-tusyada military ee Ruushka. Ruushka iyo Shiinaha ayaa labaduba waxay ka cabanayaan xero taraarka uu ku sameeyey Mareykanku isagoo ku soo xadgudbaya xuduudahooda ee Taiwan iyo Ukraine oo ay u arkaan dagaaladooda, waxaana gobolka Pacifica gaar ahaan xeebaha badweynta ee Arctic oo xuduud la wadaaga qaybo ka mid ah Mareykanka ay u arkaan tallaabo muhiim ah oo looga jawaab celin karo haddii uu dhaco isku dhac military oo toos ah oo u dhexeeya Ameriko, dhul-tuska military ee Ruushka ee degalka Mareykanka iyo imanaya iyadoo Ruushka uu ku celiyey mar kale jimcihii digniintiisa ka dhanka ah gantaalada horumarsan ee Mareykanka uu siinayo Ukraine. Waxaana sidoo kale Ruushka uu sheegay in Ukraine ay diidan tahay heshiis wadahadal nabadeed Putin iyo shir jaraa'id oo ku qabtay caasimadda Uzbekistan. Wuxuu sheegay in Moscow ay ogolaatay baahida loo qabo damaanadqaadka amniga, laakiin maamulka Kiev ayaa diidan. Putin ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in wax laga bedelo qorshaha Ruushka ee ku aadan howlgalka gaarka ee military ee Ukraine. Wuxuu tilmaamay in 35% shixnadaha badarka ee loo dhoofiyey Ukraine ay gaaraan Yurub, isagoo sheegay in qaramada midoobe ay kaalin muuqata ka qaadanayso. Dhankiisa madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in heshiis kasta oo lala galo Ruushka uu khatar ku jiri doono inuu horseedo natiijada ugu xun. Zelensky ayaa sharaxay in ciidamada dalkiisu ay ku dhow yihiin inay dib ula wareegaan gacan ku haynta guud ahaan gobolka Kharkiv, iyadoo dhanka kale booliiska Ukraine ay sheegeen inay heleen xabaal wadareedyo qiyaastii 445 qof meel ku dhow magaalada Semi ee gobolka Kharkiv. Booliiska Ukraine ayaa sheegay in magaalada Kharkiv ay ka heleen 50 qof oo meeda marka lagu daro 10 qof oo lagu jirtilay oo laga helay goba ciidamada Ruushku ay isaga baxeen. Madaxweynaha Ukraine ayaa dalbaday in lagula xisaabtamo dambiyadan ee Ruushka. Madaxa guddiga caalamiga ah ee Duma State ee Ruushka ayaa sheegay in hadallada madaxweynaha Ukraine Zelensky ee ku saabsan xabaalaha ay tahay mid daandaasi ah oo raqiisa. Wuxuu sheegay wareysi uu siiyey wakaaladda wararka ee TASS ee Ruushka in xaaladda socota la og yahay. Saxafiyiinta iyo sawirqaadayaasha